madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray dhamaystirka kaabayaasha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dhamaad ku dhow isla markaana dadaal iyo juhdi dheer ay gelisay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo hormuudu yahay maareeye Maxamed Cali Darood madaxweynaha uu helayaan xubno kamid ah golaha wasiiradiisa iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Darood ayaa kormeeray qaar kamid ah barkadaha biyaha ee wakaaladdu ka bidaysay degmooyinka caasimadda loogu talagalay inay ka cabaan bulshada deegaanadaasi ku dhaqan kuwaasoo dhamaystirmay gabagabana ku dhow ugu horeelkaas waxaa ka hadlay isla markaana madaxweynaha iyo maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale warbixin ka siiyey mid ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee howlahaasi gacanta ku haya ay ku soo dhacayaan geeddeelo markay ka yimaadaan halkii ugu sareysay magaalada beebka biyaha magaalada keena uu keeni karay waa halkaa xero awr 150 halkii birriddii hore jeeyay inuu inoo sameeyay marka 4,383 mitir kiyuub ay ka kooban tahay waxa weeyaan 8,290 foosto weyn marka waxay waraabin doontaa degmooyinka 26 Juun Gacmo Dheere Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo qaybo ka mid ah Macal Haaruun intaas sare oo dusha sare oo dhan waraabinaysa barkada kalena waxa weeye barkada alhuda ku taala 1,307 mitir kiyuub ah oo 6,850 foosto iyadana waxaa daba taala mid kale oo ku taala buurta ina naxar oo iyadana 2,500 mitir kiyuub ah iyadu axmed raga xiyama waxay waraabin doontaa 1,300 mey kala daba yaalana ilaa masala ayaa loogu talagalay oo ilaa airportka intaa inuu gaadho loogu talagalay barkada kale ee afraad waxay ku taalaa Gacan Libaax karinta daami halkii loo oran jiray 500 mitir kiyuub weeye intaa hoose ayaa waraabinaysa ay Gacan Libaax hoose iyo Macal Haaruun hoose iyaduna waraabin doonta haddii Ilaahay yiraahdo marka maanta hawsheenu barkadaha tijaabada ka baxay ee dhamaystirmay ayuu kormeerkeenu ahaaban filaya insha Allah intaas kadib maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daaro barkadaha waaweyn ee kayd ka dhexe degmada Ibraahim Koodbuur oo shaqada si habsami ah u socota uga waramay madaxweynaha ayaa si qoto dheer u sharaxay guusha weyn ee laga gaaray wajiga labaad ee biyo ballaarinta Hargeysa oo sheegay marayuhu inay dhammaatay 499 isla markaana inta aanu sanadkan dhammaan la soo afmeeri doono mudane madaxweyne adiga golaha wasiiradaba waxaan ku faraxsanahay maanta inaad madaxweyne shaqadii 7 sano soo socotay inoo socotay xukuumadda u socotay inaad soo kormeerto waxaynu joognaa barkadii weynayd amba kaydka dhexe magaalada madaxweyne marka laga hadlayo wajiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa amba kaabayaasha cusub ee biyaha Hargeysa amba biyo gelinta magaalada Hargeysa gudaheeda waxa uu ka koobnaa dhuumaha biyuhu 466 km maanta waxay noo dhamaaday 446 km waxa tijaabada ka baxay 112 km waxa ku jiray 4 kayd oo waaweyn oo laga kala dhisay degmooyinka Gacan Libaax محمود هيبي او احتي مي كاد كتيمي داي اد سو ارغتي مدخ وين اد سو كرمرساي احمد دغخ iyo kaydka dhexe magaalada ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur halkii barkadii hore ee Hargeysa gudeeda afarta kaydna way dhamaadeen madaxweyne waxa kale oo inoo heliyo taangiyer oo la saari doono halkaas oo isaguna yaala oo laga waraabin doono dadka la jaarka ah amba degan aagan kaydka hore ku yaalo way waa la leefalo bihi kama cabi karaan way ka sareeyma barkadii amba waa la leefalo taangiir baan kala soo ardoonaa kaasina waa dhameystiran yahay mashruucaas madaxweyne waxa uu dhameystiran yahay 499 maanta 499 inaku og madaxweyne October 2022 inay furnay wajigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo bulsho fara badan oo reer Hargeysa markii koowaad 30 sano ama ka badanba oo degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa degan ay biyo ka helaan iyagoo markay noqdeen biyaha ay wakaaladdu keentaan ama dadka ku gaaraan qasabada guriga ugu xiran amba biyahaasi ha u geeyeen gaadiidka yar ee ka dhaamiya kiyastooyinka magaalada dhexdeeda biyaha qasabadu biyaha ugu badan ee magaalada lagu isticmaalay noqdeen tirada guryahaasina ay limin laabantay ka badan limin laabantay tirada tooska ay ugu xidhan tahay qasabadu madaxweyne su'aashu waxa weeyeen maxaa suurageliya mashaariicdan inuu kii horeyna inoo guuleystay kana maanta aynu taaganahay tijaabadiisa ugu dambeysa oo waxay noo harsan u yahay in la dhameystiro hawlaha yareer kadibna si rasmi ah loo furo madaxweyne koow waxay noo hirgeliyay mashruucan oo qandaraaskiisi bixinay October 30, 2018 qandaraaskii koowaad aanu bixinay inuu mashruucan hirgelo waa koow siyaasadaada oo ku dhisan hay'adaha dawladda wixii loo diray inay ka soo baxaan isla mar ahaanta aad markasta la socoto oo warbixinta dhageysato
أن يكون هناك مدينة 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 وكدعي وهرجل يسحقه ما دادو. إسبد الكاسو صوي ما أنت وكالد بيه إن قطه هيدا هو بلاردن. هذا كتيرة. حبينا كت هاي ورد بيه هدون كمان أنت أورك وكالد بيه هدون ك. أورك بيه هدون ك. أيسيد ولا شقيس هيدا بيه قبل ك قبل كبرق أفريقيا إيه أفريقيا جبي همبا. تحسينه وحوي أن ميت كم إذا وحيابه هرجلي إن مشروع عني يكي هربا. أو جولست. ماذا حوينا قطب كسد هذا حوي. إن مشاريع دين جبي همبا. أتكيل على سي. أنا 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 taasina qodob kale baad inoo hirgeliyay oo mashruucan qandaraaskii soo hore waxa qaadatay shirkadda jarmalka laga laha 170 markay maraysay xaalada dhaqaale la soo dirsay waxa tiray lacag la siiyay hormarina waana ki shaqada shirkadda ka saarnay dib u xayisiinay shirkad kale oo dalka China laga leeyahay soo gashay 170 kii saaw dhameystirto maanta mashruuc inoo maray 490 mudan madaxweyne waxa kale oo ogtahay mashruucan isagoo dhamaan in dawladda jarmalku ay noogu yaboohday ama magaalada Hargeysa ugu yaboohday maalgelin kale oo 18 milyan oo euro oo ay ku sii dareyso maxaarada mashruuca biyaha Hargeysa oo qayb ka noqon doona tamarta cusboonaato si loo yareeyo naftada culayska badan ku haysa wakaaladda biyaha Hargeysa in wax laga qabto kaydadka hoos u dhacaya in la sameeyo daraasad la xiriira biyaha iyo in la xakameeyo biyaha magaalada naga dhex xasaaro hays oo ah dhibaato haysta ururada wakaaladaha biyaha adduunka oo dhan wax loo yaqaan in revenue water ama biyaha magaalooyin ku dhex xasaara taana in xal laga gaaro mashruucaasina madaxweynaha waxa uu ku yimiday qaabkeenu fulinay kan iyeen markasta qorsheheen hor dhacleeyo dadka si hor socono waxaan u baahanahay qorsheheen in la wadaagno ciidayna la shaqeynaysa madaxweynaha dadku waxay isweydiin doonaan maanta hadii madaxweynuhu booqday kaydadkii biyaha Hargeysa cusba oo tijaabadooda madaxweynuhu soo kormeeray ay arkeen inuu dhismahoodu dhameystiray goorma la filayaa inay ka faa'iideystaan bulshada reer Hargeysa madaxweynaha maanta waxa soo kormeertay waa dhameystirka tijaabadii kaabayaasha biyaha Hargeysa cusub oo beebabkiina tijaabada wada mareen kaydadkiina maanta tijaabadii ugu dhameysay taatay ku socota ko waa marka shaqooyinka ay raareen noo dhiban aynu gacanta ka qaadno oo filayna inaan muddo badan sii qaadan doonin laba shaqada ceelashay gacanta ku hayno lix ceelayn qodan imi ka hawshay socoto taana aynu af meerno waxaan mar labaad furi doonaa marka madaxweyne wajiga labaad ee biyaha Hargeysa mudan madaxweyne waxaan halkan jecelay inaan ugu mahadnaqo saaxiibadeena dhinaca horumarinta naga shaqeeya gaar ahaan cid mashruuca ino maalgelinaysa oo ah dawladda Jarmalka wasaaradeeda maxaanada dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga loo yaqaan BMZ iyo bangiga horumarinta Jarmalka loo yaqaan KfW oo cida mashruuca ino maalgelisay si dhow inoo la shaqeeyo runtii qaabkeen u shaqeynayna runtii aad habi ugu ah madaxweyne mahadcelinta ugu weyn waxa iska la waadiga oo in hirgaleen mashruucdan hadii aanay siyaasadadu ahayn waxaanu qabanaynaa inaan mar walba la socoto naga la xisaabtanto wixii wanaagsanaa nagu garab istaagto wixii caqabado jiraana nala xaliso ma hirgashan madaxweyne maanta waxa dhisan kaabayaal biyood oo magaalada Hargeysa ay ku tiirsanaan doonto sida kii horeba 400 sano soo socda amba maxaan muddo dheer mustaqbalka waa weelka Hargeysa maanta kaabayaasha biyo magaalada Hargeysa badiyada waa yaalan madaxweyne marka 460 km ay ka dhameystiran marka lagu daro mashruuca hore ka kool isaguna kan ka hor dhamaado aha 260 km afarta keyda mashruuca noo dhisay kaydkan yar iyo afarta keyda mashruucaasi noo dhameystay waxa soo dhan madaxweyne waxa hirgaleen wixii ka dambeeyay doorashadaadii ما هذه ذناء ذا إسكاله وحان مرخاتك هاي بالشدة ريا هرجيسا وحاي مرخاتك هاي مشروع عن هرسيدو قولي سي سيدت كوجا فايد استين فنتي وأنا وحيابة بالشدة إسكو أقصد هاي وحيابة توجن أو بوزيتيفا أو هرمر لا إنك سعدان السنة كان لبده كوني أفر لباتنك السنة كان إنك كشرنو بلا هيركا هرسيين وحن فلنا مشروع عن وحشقوين كارينو هرسيني ودماينو كدي مشروع عن إنه فرنو إنه حديد نحلي قلف بركوا حاصل من مهير قلنا مدحوين هدي أنا shaqadan aanay ku ahayn ahmiyad sare oo la mar walba daba socon mar walba taageereen waad maasantahay madaxweyne intaas ka dib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxda hawlwadeenada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa hormuud u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood oo isagu inta badan dadaal geliyay sida caasimadda biyo ku filan lahayd ayaa waxa uu madaxweynuhu ku ammaanay shaqada muhiimka ee bulshada u hayaan iyo guusha ay ka keeneen mashruuca dib loogu ballaarinayo biyaha Hargeysa oo muddo socday waxaanu yiri aad iyo aad baan ku mahadnaqayna qoladiinaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wasaaradda biyaha ciidii biyaha ka shaqeysa dalka biyaha baa meel walba ka jirta
runtii talaabo wanaagsan baa keenteen qalab wanaagsan waa keenteen dadku waxay aad u raagsadeen goor ma la furaya adiga jeneraal odayaasha kula jeneraal idinna dee habeeniye maalin waa socota marka wuxuu waxna deeqa uun hal waa la soo furay marka furitaanka waa ay rajaysan dee aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa shacabku marka aad iyo aad bay ku mahadnaqaa wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba wasaaraduna gobollada oo dhan biyihii way gaarsiisay idina Hargeysa waa gaarsiisan biyihii dee waxaan filaba waa idinkoo furow biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa iyo xawaaro sare ku socota waxaana ay suurtagelisay in tiro badan oo shacabka caasimada ah oo aan hore biyo u heli jirin ay haatan biyo helaan kadib markii uu dadaal iyo juhdi dheer u geliyey maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay ka go'an tahay sida ay caasimada Hargeysa u lahayd biyo ku filan. macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121